Assalamu alaykum magacaygu waxa la dhahaa Safiya ku soo dhawaada San Cooking mashallah maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado kebab oo wax yar ah oo maxaa la dhahaa barbarooni iyo waxyaalahaas aan ku soo binaa hadii Ilaahay yiraahdo mashallah qof walba soo bin karo is easy wax aad u adag maahan mashallah haddaan bilaabanayna halkan waxaan ku haystaa chicken aan jarjaray si waaweyn oo jarjaray saas camal ah hadii Ilaahay yiraahdo saa rabta oo jarjaran kartaa chickenka mashallah en waa saddex xabo oo kuwa aan lafaha lahayn waa chicken breast digaagta oo lafaha aan lahayn masha Allah waaye oo saddex xabo aan jarjaray haduu Ilaahay yiraahdo halkan waxaan ku haystaa butter milk haduu Ilaahay yiraahdo waa kana bahalkiisa hadaa rabtid blend yogurt aad ku darsan kartaa masha Allah hadaa rabtid xawaaji kaliya ku darsan kartaa waxa aad ku darso waxa aad rabtid iska reeb masha Allah intaan ku dhex shubaya waa half cup ah haduu Ilaahay yiraahdo inta waxaa waaye masha Allah xawaajiyadan waa ni tusaya caagadaha ay ku jiraan haduu Ilaahay yiraahdo masha Allah waxaa waaye masha Allah kan gududan waxaa waaye saddex qaado oo yar saddexda qaadada teaspoonka ah kuwa kale laakiin waa teaspoon kana waa filfil haduu Ilaahay shiidan toon shiidan oo hal qaadada yarista ah waxaa dhan basal shiidan oo qaadada yarista ah Masha Allah xawaajiyada dhan waa ni tusaya caagadaha ay ku jiraan haduu Ilaahay yiraahdo hadaadan meesha aad joogto aysan oolin waxaan xawaajiyada any kind of xawaaji isticmaali kartaa aad gurigaagu isticmaasho haduu Ilaahay yiraahdo Masha Allah marka waxaan saasan isku walaaqayaa haduu Ilaahay yiraahdo cusbo kuma daray because xawaajiyadan ku darsada cusbo badan leh marka hadaad cusbo u baahantaa ku darsan kartaa Masha Allah dhadhankan walba qofkiisa ee ku xiran ta qof walba dhadhanka uu jecel yahay masha Allah sasa ugu masaajeenaysa haduu Ilaahay yiraahdo marka waxaan la daboolayaa ilaa adi half hour and one hour haduu Ilaahay yiraahdo inta u dhaxeyso bad hadaa rabtid inuu ku macaanaado taste fiican uu ku yeesho oo kala arag oo dhanaan aho masha Allah aan ku dhahay intaasaan oo kale usuu bisa habeenki dhig frinjeerka geli masha Allah taste aan caadi ahayn aan ku dhahay akaaga soo baxay dhadhan aan caadi ahayn masha Allah marka hadda wana waran sugayaa haduu Ilaahay yiraahdo aan daboolayaa bacayan ku daboolayaa masha Allah bacdan aan saarayaa bacdan markaas aan ugu daboolo ilaa wana waran sugayaa frinjeerkan gelinayaa haduu Ilaahay yiraahdo marka isku soo noqoneyna haduu Ilaahay yiraahdo en masha Allah en kebabku waxaan ku subsanayaa bahladan en qoryahanayto marka qoryahana biyaan dhex dhigay adi ilaa waxay ku jiraan 2 hours ee biyo iskaga dhex jiraan haduu Ilaahay yiraahdo biyaha waxaan dhex galiyay dabka markaan ku shiilayo inuusan qiiq iyo waxaas uusan bixinin en especially marka ovenka gelinaysan waxa fiican biyaha inaad kula dhigtid adi few hours si uusan kuugu ololin ovenka uu kaaga dhex ololin haduu Ilaahay yiraahdo masha Allah marka hadda waxaan diyaarsanaynaa chickenkii ayaan ku suubsanaynaa qoryahan haduu Ilaahay yiraahdo en masha Allah chickenkii waa kana haduu Ilaahay yiraahdo wuxuu noo yaalay hadda hal saac uu noo yaalay masha Allah uu noo dhex galay maxaa la dhahaa wixii dhan ay dhex galeen en inta waxaan ku haystaa maxaa la dhahaa pineapple en ananas aan jarjaray oo saana u jarjaray haduu Ilaahay yiraahdo barbarooniga cagaaran basasha caadiga ah iyo barbarooniga gaduudka masha Allah intaas aan haystaa haduu Ilaahay yiraahdo en barbarooniga inta gelinaya haduu Ilaahay yiraahdo masha Allah halka hoose saa u dhigaya barbarooniga markaan dhigo ayaa waxaan gelinayaa xabad basal ah sashiyadan saas aan u dhigaya aan waxaan gelinayaa xabad chicken ah masha Allah xabad pineapple-ka ah saas ayaan ku wadaayaa masha Allah en masha Allah marka waxaan ku wadaayaa saanan ku wadaayaa haduu Ilaahay yiraahdo saas aan u gelgelinayaa masha Allah en maxaa la dhahaa aan ku wadaayaa markaan aan dhameeyo ayaan i tusayaa sida aan u geliyay masha Allah en masha Allah waa kana maxaa la dhahaa waan suubiyay haduu Ilaahay yiraahdo khudaartii chickenkii saana u suubiyay masha Allah kebab ki en inta waxaan ku haystaa saddex
قاده او سليد اه حدو الله يراهدو ان مركا ساينتا او قاده ايان سار يا ما شاء الله هلكا كان كجبايا ساسا او جبايا ما شاء الله حدو الله يراهدو انا عمركا يكبدو متا ايان يتطايا سيداني نقطة ان ما شاء الله واكنا وان دبي هدو الله يراهدو هنا اكلنا ساسو او قدوتي او قدو ما شاء الله ان حال دها وان كبحنا يا هدا ما شاء الله ساسو او قدوتي هدو الله يراهدو ساسو نقضي ساسا انكو وضعي انكو دبايا هدو الله يراهدو مركا ان شاء الله واسكسو نقضي وان هدو الله يراهدو ان ما شاء الله واتنا محل لها تشيكن كي او محل لها كباب كيسان ونوغو صوبحي هدو الهي راهدو اي هوب انا وحكا فائدان ان شاء الله ان محل لها استوفكو ايان كسو بيي مركا قفل باسو بنكرا ما شاء الله اي هوب انا اللايك كريسان او وحكا فائدي ستان هدو الهي راهدو اما وحكا فائدان ان شاء الله ان شاري قرايا كومنت قرايا وحي او طلي تسالان هوسي وصو قرا أدي أد أياد ما تنتين فيديو يا شيء ذا الدعوتان إن شاء الله مركليس كسون قشوة عن هدو إلهي راه tell me you don't wanna test it this ما شاء الله like thumbs up if you don't like still thumbs up okay subscribe ما شاء الله bye bye شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا شكرا يا رب شكرا يا رب.